qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa shaki geliyay dhaqangalka xabujuujin uu ku dhawaaqay maamulka Soomaaliland iyadoo wali cabsi ku aadan dagaal u dhaxeeya ciidanka Soomaaliland iyo kuwa dadka deegaanka oo markala ka qarxo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cali Cabdulle Maxamuud oo ka qayb galayay barnaamijka madasha shacabka ee ka baxa telefishinka Shabeelle ayaa sheegay in maamulka Soomaaliland marka hore looga baahnaa inay ku dhawaaqaan xabujuujin isla markaana ay ka shaqeeyaan dhaqangalka si buu yiri loo soo celiyo xasiloonidii magaalada Laascaanood. balse Cali waxa uu sheegay in maamulka Soomaaliland aan laga sugaynin dhaqangalka xabujuujintii uu ku dhawaaqay isagoo tusaale u soo qaatay go'aanno kan la mid ah oo ay hore uga baxeen maamulka fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. waxa uu ku baaqay in hogaamiyaha maamulka la magacbaxay Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi lagula xisaabtamo duulaan uu sheegay inuu ku qaaday magaalada Laascaanood kaas oo sababay khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale barakac ballaaran. Soomaaliland horta hadday dadkaas ay xabadjoojin ku ballan qaadayso ama ay ka daynayso xabadka maanta oo keliya maysan ahayn horaa laga rabay hadii ay ka dhalaynayso warkaas dadka Laascaanood jooga malaayiinta qofood kor dhaafay cidda baxeen waa Muuse Biixi cidda maanta xafada durjinaysana waa askari waa arrimo aan la isqabanaynin. marka waxaan dhihi lahaa hadii weynaha iyo Soomaalida inteeda kaleeta waxaan dhihi lahaa Muuse Biixi waa in lagu xisaabtamaa waxay ka dhacay milatarigan asigaa diray shacabkana asigaa diray waxnaba asaa isku qarimay waa in si saxda lagu xisaabtamaa haddii cadaalad jirto ama meesha jirto loo raadiyo Muuse Biixi iyo maamulka Hargeysa ka jira. xabad joojinta uu maanta sheegahona waxa weye waxay taraysay waa sii kordhaysay ma jirtaba isimada walaalmacana waxay diibinayeen lama arko dadka Soomaaliland oo Laascaanood jooga ee hadda sheeganayso ay dadkeenii waa ay leedahay waa dadka gumaadaysay oo aad odayaashooda ay dilaysay dadka u imaadada inay laaynaysay. marka ayuu dadkaasi maba noole horta nabada noolnool Hargeysa jooga waa in cadaalada la tusaa oo waxay tahay la tusaa oo waxa weyna markaasi waxay sheegayaan waxba kama jiraan haddeer maanta waa ay sheegeen oo taani waa ku dhawaaqay islagalabtana waa aad maqle ama sacaasa aadan madaafica ku dhacaysa Laascaanood yaala laaynaya waa aad maqle nimankaasi niman qowla maaha. Mustaf Bala Gay oo ka mid ah dadkii ka qayb galayay barnaamijka madasha shacabka ayaa shaki galiyay dhaqangalka xabujuujintii ku aadanay dagaalka Laascaanood maadaama sida uu sheegay xabujuujinta ay ka horeyso in ciidanka maamulka Soomaaliland marka hore laga saaro magaalada Laascaanood iyo daafaheeda. waxay u baahan tahay xabad joojintaas in ciidamada Soomaaliland horta gebi ahaan ee gudaha magaalada Laascaanood iyo daafaheeda joogo marka koowaad inay isaga baxaan eeriyada ee odayaasha dhaqanka ee diidan xabad joojinta shuruudda waxaa ka mid ah in ciidamada Soomaaliland ee ciidankooda kala baxaan hadoosan Muuse Biixi arrinkaas wadi cadaaniyo meeshaas wax xala iyo wax xabad joojin oo ka imaanaysa kaaba ma jiraan. Shamso ayaa iyana ka mid ahayd ka qaybgalayaasha barnaamijka madasha shacabka ayaa sheegtay in xaalku uu ku jiro wadahadal ay yeeshaan maamulka Soomaaliland iyo hoggaanka dhaqanka sibay tiri loo joojiyo dhiigga ku qubanaya magaalada Laascaanood. halka walaalkay waxaan arkaa aniga in la wada fadhiisto oo la heshiiyo oo xabada la joojiyo maadaama Soomaaliland ay xabad joojin ku dhawaaqday ay leedahay xalka aan rabo in la nabadeeyo dhinaca kalena inay qaataan oo xabad joojin lagu dhawaaqo iyadoo lana fajirayo laskana ilaalihayo marka in heshiis la qaata wanaagsan walaalkay laakiin midi midi kutaag wax tarimeedo dagaalna ma wanaagsana in heshiis la qaato walaalkay. Salaada ayaa aaminsan in mar waliba la filan karo dagaal ka qaraxa magaalada Laascaanood maadaama dhinacyadu ay isku hayaan xarunta gobolka Sool ayna weli ishor fadhiyaan. waxay soo jeedisay in ciidanka Soomaaliland iyo kuwa dadka deegaanka laga soo saaro furimaha dagaalka kadibna la iskaga yimaado xabad joojin iyo sidii loo dhaqangelin lahaa siday hadalkeeda u dhigtay. xabad joojintu waxay suurtageli kartaa horta waa in ciidamada la kala qaadaa oo ayadoo furuntii lagu jiro xabad joojin ma suurtagelaysaan dhihi karaa aniga waa in ciidamada la kala qaadaa oo Soomaaliland inay ciidamadeeda dib u noqsataa furmanka waa in laga baxaa horta kabacdi waa la dhihi karaa xabad joojin aa bilaabatay kanti ka hor runtii aniga waxaan aan isleeyahay in mar kastaba dagaal la fila karo in maaragtay madaafiicdii waa socota leeyahay in mar kastaba dagaal leeba ka dambeeyo marka xabad joojintaas waxaan dhihi karaa aniga waxaa xal u noqon karo waa in horta furmanka laga baxo. si kastaba dagaalka magaalada Laascaanood oo bilowday bishii lasoo dhaafay ayaa sababay dhimashada 200 oo u badan shacab
halka dhaawacana lagu sheegay 1000 qof kuwaas oo qaar kood la geeyay isbitaalada magaalada Garoowe halka kuwa kalena laga soo dejiyay magaalada Muqdisho si loola tacaalo xaaladooda caafimaad waxaana sidoo kale magaalada Laascaanood iskaga barakacay dad lagu qiyaasay 200 oo 1000 oo qof kuwaas oo 100 kamid ahi ay u talaabeen xadka dalka Itoobiya. خضر عبد الرحيم إبراهيم شبيلة تي في مقدشو.